بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي وما هذا ما تفرحته يقرن شبنته يسود وينته يكل قعل كاسو كين كيني وحن آذي أيو ما هذا قيا أنا أقول هذا يوم ما جع وفتي يك قرن كوا تدوينا كنا التمر مانت سودوينتا اي موشيين وفتقة هير قرانا ان كوزي سعولي اي كامو غتي ودان نمو دالتعايل قران ديس يوارات نمو كوزي هان تدكر هين تقدر واغو ماحتنقين قران هان اي وفتقة هان وحن هبالوين ايا اردو قرن كتبين ايسا اشان تبقل اي مانت تعب بدن كبعدي نقضي ضد شامع عديد المييي وحن همبليين اياه ونرقلين اياه والد كيكسوة طبعي وضروف ادك قاركو دوسو كريي وحن همبليين اياه شامع عدى برعوه عدي فكر كيدا اياه اس كيدا اياه تليل ذكا هو قشي وحن همبليين اياه معلمين تي اياه مامل كهوش عقبتي اهردي عرقاسو قارسيي iyey magaalada burco iyo gobolka dheer maamuladii isaga dambeeyay ku joogay ku horaba ee inay intaas oo mutaalimina maanta inoo soo saaran hawshada qaateena aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waan duceynayna hambalyada waxaan ku xigsinayaa tacsiid waxaan tacsiidinayaa dhamaan qaranka Soomaaliland iyo ummadahan wanaaga jecel oo dhan waxaan gaar u tacsiidinayaa haweenka Soomaaliland oo dhan iyo haweenka qaranka waxaan tacsiilaa jaamacadda burco dilkii foosha xuma ee ku dhacay gabadhii maanta halkan ka qaran jabin lahayd ee wana burco inta la gudanaa aad iyo aad aan tacsiilaa waxaan ka xunahay oo tacsiil qaran soo dirayaa ugbaad cali allahuna xaristo sidii laga dhawaajiyeyna kiiskeeda in la dadajiyo bahda garsoorka oo ka wada hadalay waanu ka sugeynaa cid kale inay faragelisana waan uga digeynaa had iyo jeer waxba soo dhexgala marka keesku marayaan waa la ogyahay inta sheegtay laki mariyo laga diray wax ayaad shuruucud bay u fureeyeen laki waxa loo yiraahdaa kan waxba ku lamaana bini'aadam waa aanu qaadan karin kiiska uu dadka sharciyan loo deeyay maxkamadda soo dadshiyaan markuu soo gaaran balan waxan qaadayaan hor laga fureeyo inta kadib walaalayaal waxaan ku darayaa badin maay hadalka qodobka ah xilka fuulaya qolada qara jabisay noloshu ilaahay baa abuuray oo istaba socotaa maalin baa awr baa dhaamiya maalin baa cid xilba xilka cid baa qaada dhalinyarada maanta qara jabisay iyo waayeelkaba mar haddaad digrii qaadateen waxaa qaadeen xil qaran xil qoys waa ka baxdeen xil gobolla waa ka baxdeen xil caalami abay dan fuulay iska dhaaf buu dan oo qure oo ah aqoontaada inaad wax ku tarto bini'aadmiga oo dhan dalkaaga dadkaaga gobolkaaga iyo waalidka iyo inta kala daagdaranba halka aynu ka fikirno hadda waxa gaar u shaqo taga waxaan weydiinayaa shantiina boqol ee maanta qarij jabiyey kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socdaba ma shaqada dadka abuurta oo tiraa shaqay waay kaanay kaanay dad oo ii kaanay mise dadka shaqada abuuro keena dadka keena maadaama ilaahay xilka ina saaro khaliifatu arda aanu nahay intaas oo tacabana layna geliyey qofku waa inuu fikiraa uu qaranka shaqo u abuura xilka laydu ku waajibay dad uu xabarteen la yarada dadkiidi ka horreeyay oo ka mid ahay intii aanu qaban karayna waa aragtaa taa aad dhalinaysaan ee markaad u eegtaan caalamka kale ee facebook iyo dowladaha kale aragtaan oo tiraahdaan baleega maxaa naga seen oo galay iyagu wataasoo kale soo maray tu kaliya too waa taariikh walaa waalidkood iyo aabbayaashood iyo kuwa dhisay may soo gaarina taariikhda dib u eega maraykanka aad oo jantaa wixii soo kala dhex maray eega washington ninka lagaaday dalka dagaalka guuristay ugu horreeyay madaxweynaha oo horreeyay hadalkiisa eega iyo xaaladdu markaa ku jiray laba boqol oo doorbin ka wanaagsan marka waxaan u baahnaa waa la korayaa laba hal inaga ilaaliya dhalinyaro mid waa ku tiirsanaanta shaqaalaysii hay-adda wax ka sugaya
أدار كيف أنا شحاتك تاسي ما أنت واجك كينوما تامر فقاري مين قارن عيد وحول استعمتشرو هاي أت صد صلاين وحرنا واحد رستير شيء قصة ما يسان أنت إنه قبصناي أنت هذين ترى سنة كي أنت إنه قبصنا أنت يو إنه قبطان رستير قصة ماي أضيع نبضون كا أنا مش عرقا أنا قاري هيسن ألاقي يا بحاس كي سوري بلا يعني ألاقي يا بقى أنا ولد جوله وش رمسي عرقتيسة وحلاقي يا بقى سنة كي أنتي سبنا وحكومة قاية هاي حول وين وتي أي قبل هاي الشركة يتشام عضاء وأنا نبضين كلا قبو وحيسوقي وحيسوق أروري وأنا عدنا وما هذا قين ألاقي يا بقى أرورتي أنتو بلا بحضر inu gaarti soo noqday isagoon maanta oo dhan koob shaaha wax ka badan cabin oo waliba aanan iyo ayay u dheertahay ninka odayga waxa aqalku waxa uu noqonayaa kanuun qof kasto oo mas'uul halka ka bilow saasay noqonaysa imi saaxar shub xayna kala imi soo waqti bixiye imi soo naf horay mashruuca ugu weyn ee Soomaalida lagu caawiyo ee isku dilo ee gool waliba ka qurba joogaana waxaaba reerkayga xol laga ma seenin aynu ka wada hadalna 56 milyan buu nasiya 5 sanadood waa 60 milyan isdiiga la sheegay ee aan isku hadlay isdiifka maxaa laga sii leeyahay 60 milyan shan sano u qayb waa imsa salaas waxaan ma aqsanadki Soomaaliland u qaybi waxa ku sahagaa gobolki dablishan waa soo qaybi dibaateen u qaybi hadana propaganda uu ino geysto ee la bulshaas kareeyo ilaa ka saam soo caasi goolkii odayii xitaa aqalkii aanu wax gaarada ba qumbaaf kale u galiya inaga isku xalina gaba seeno in yar baa laga siiyo halceed nabiye toomil maxay Soomaaliland ka tahay bishii waa inta ay bixiyaan xoola raacateen in ka erageel raaca ee aroorti inta koob cana cabeysko qadeen u geela soo xareeyo oo inta soo awro la iibinayo la cashuureen ku daba noolahay islaanta ariga cidii ka guraysa eedeyga ka guraysa ee daajisa waa maxay kharash iyo mushaar ay qaadanay haday cid u xisaabso ما حسابنا وحا احنا اغنى محال هنا سي حال انا صوضا انا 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 قافاده قرشينتي انا قتان نوغو ما اطارين سو انتا ما واحد اسكلو ريقسنا كان سوانا بانو باهم صدن كي سنة دا دا بيوتو وحا نو قبسانا ويريا هيدا القبسانا تاكتين كجر اله هيدا كينا لغو ما هديا وحا نو باهم هاي انين اسلو نو كتش افدل كينا نو بسانا سؤال بك جوابي اوال كان بروفيسر كاين دي برسل كان جامعاد هو سو دغاي وانو داف فرجات كي سمينيا و خويي وحان ويدينا دات مخاي عشورته وديا حاج انا بين حاله انين اسلام وحكم مرسيه رك بواين يا ودور احمد شيغه انا كو شيغه وحلو ديدي وا لبا فاكتور عشورته لبا لو ديدي نيكا باع مسبك لبا شاي اي مو عشورته ودي كرا مد و خو ديديا وا او ديارونو بخيو وا ودان وناغسنه ninka loo dhibaya cun doona ninka loo dhibaya darka gaarsiin maaye jeeb ku ridanaya oo soo taxnayd ilaa iyo tii nixda kaga bilaabay ee barnaamij loo gabiyay kaas waa factor ninka baa mushtarka eeday wax sii wax laga yaaba inuu yahay bocor bakhaylka bocorka ka xun waa bocor bocorku isagoo wax kama cun xoolisa cidna wax kama siiyo marka wuxuu yaabay ururi oo ururi mooyaan wax soo bixba ugu daran oo xitaa sadaqada iyo sagada midna bixiyo suur iyo in misaal geysa tiradu buu eegtaa kaasina hawl buu baahay su'aasha labada asal isku haysta mid shicib ahaan baynu wada baahan ku qabanno maadaama aynu dawladda doorto oo dawladda kirtaas galeysa inaynu la dagaalano in ka loo dhiibo lacagta xoolaha qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo inuu koob ka ahay ilaaka u yar in lagu ilaaliyo laga xisaabtamo qowlka iyo ficilka ay iswaafajiyaan oo waxa qaranka la ilaaliyo waa in la soo tagna hadaan halka ka balan qaado waa in aad ugu ilaalisa waa in aad igu ilaalisa laakiin markaad igu ilaalinaysana waxaad sheegaysaa waa in aad hubsataa inna baadha din ismun waa dad aad baan u akhriyaa iska hubsada marka waxa la doonayaa intaanad miidiyaha iyo facebook tagin wartaro in murad waxa muu sameeyay mise ma sameeyay haduu sameeyay ka wariyo ka qabo xaq baad ugu leedahay waa bini aadmo oo qaldamaya haddii la saarayo oo ru qabannina de uu wariyo qoranka wax ka dhis oo tusayna waxa sidii hadaan labadaba helo inuu iska ilaalino oo inuu muujino qarar ahaan xilka wax qaranka loo dhiibo in aynu
sida ahayd ku marino ashurta waa bixinaya ninka wanaagsan waana la qaadanaya laakiin haddii la cuno la bixin maayo inaan la bixin in la ilaaliyo ashurtana waynu u wada siibannahay annagana xilgaara naga saarino inta ilaahay nagu wa ka dadaalayna inta kale waa ka wada shareyna waxaa ii soo hadhay xoolaha qaranku marka la leeyahay inaan la cunin oo la khiyaamayn bulshada oo xaq leeda aan la cunin tulumaynta xukuumadda haysuunba su-aalkaaseertabaejaamciintu hantida qaranka maanta su-aalaada ay leedahay dowladdu 115 bay haysa dhaqaalaha dalka 58 shicibka haya nin waliba qaybu haya jaamacadda markii labaadan idinka waxaa laleeyahay dhulkeedii waa la haystaa ha dhulkeedii waa la haystaa oya haysta ma dowladda haysata ma madaxweynaha haysta ma mayor ka haysta ma barasaab ka haysta waa maya ciidamaha cirkana kaga soo degay baarashiistoo haysta maya shicib baa haysta oo maxaa looga qaadi waayay oo hadduu doonayo inuu kula dagaalamo fidba ku geliyo oo haddii maanta boliska wadira uu boliiskii tooganaya qaran ka dhexeeyey oo 100 qorisito reerkoodana soo raacayaan madaxweynuhu muxuu taa waxuga qaban waaya ee madaxweynuhu waa fulay uu idka baqanaya dadka dee ma layn karo dee ma waxaan ku jecelahay nin baa wuxuu yidhi halkanna bixe madaxweyne wayla meeraysan wayla meeraysanay walaya ninka wanaagsan war dadkaagi oo waalan war dadkii wadnaada ma tukanayo qori kuu soo qaadanaya odada jaamacadda ma dhisan ruku badhayo qori kuu soo qaadanaya haddaad adda ku bilowdo maxaa ka soo baxaya bal ii sheega xal idinku ii keena xalku yuu saarayay dhammaanteen yuu saarayay inta waxbaratay wax garanaysa yuu saaran yahay inta madax iyo maskax ilaahay siiyey ee qaranka cashuurta waxaan u baxanaanay intaasaan kusoo koobaya waana xal aynu u baahannahay inaynu aad iyo aad isula fahamno qodobka ii raaca waxa weeye qaranow qaranow maxaa tahay waa la wada leeyahay qaranka waa la wada ammaanayaa heesta calanka waa la wada kacayaa somaliland waa la wada sitaa meel wanaagsan baa la baraya inta aynu qabannay baa badan intay naga dhehen baa yar horta laakiin waxaan u baahannahay qaranka maxaa dhibaaya qaranka qaranka maxaa dhibaaya waa maxay cadhada ama kudka qaranka dilaya laga ilaaliya waa laga hadlaa laakiin weli dawada weyna waa hadlin qaranku wuxuu baahan yahay dadku markii hore burcaad ku dhalatay burcaad iskuul ka gashay jaamacaddaad ka gashay waad ku guursatay burcaad ka guursatay dee hadduu aragtaadu burcaad ku ekaato waa ayaa dar waanad qaranka seyla ilaahiyo ceelaayo ilaahiyo laas qoray innahaag wada haya waa inaad xoogagaal wataa cid waliba waxay qabto haddaad burcoo qura eegto ma ogid laascaanad waxay qabto waa inaad bartay haddaad digrii qaadatay ama odaya taa waan ogataa waxa ka jira si aad markaad hadhowto wax ka hadlayso waxba ma haysid laakiin caqligaaga waxba ka weyn markaad faallo qoraysa dalkaasa waa inaad xoogaal u tahay maxaa laascaanad ka jira maxaa boorima ka jira maxaa seyraac ka jira maxaa ka jira burco maxaa ka jira oodweyne waanad ogaataa ila qof mas-uulaa tahay laakiin waxaad noqonaysaa haddii kale focus meel keliya ah intaa maxaan burca ugu yidhi burco waxaa laga filayaa oo mar walba dee horseed ka ahayde dhow waxyaalo halgamada marka la kacanayo dadka la kaciya halkan baa xoogooda laga bilaabaa ilaa daraawishtii mar unbay ka bilaabataa dee waadadii ku dar sheekh bashiir ku dar gabayadii heesihii maaratay soo ujeeray iyo maxay soo hudo heesihii dee shanta lagu doonayas cali suulun baa dee kaa baanduulaha iyo cabdilaha qarsh maadaama taa lahaydeen dee horta aragtii dheereer reetu dheer waa laydka rabaa lama rabo reetu dheer meel gaaba ka egaya waa qodob waa qodobka labaad af soomaaliga iyo xifaalada iyo kaftankiina dadka idinka ugu haysto waxa dadkoo dhan dhegaystaa maanta waa sooraar iyo jawaan oo labada burco ma dhaafaan dee iyaguna ma soo dhaafaan burco in laynimayo hoyaane dee haddee burca markaa burca ku ekaata dadka horumar baa iyo ogaada burca waxaan ka rabaa jaamacintiina idinkoo keesaya seyrac iyo boorame waxaan iga rabaa idinkoo nabadeynta laascaanood ka qayb jira waxaan rabaa idinkoo laascaanimadada ceer gaabo ka dhex jira idinkoo iga soo war roobar iyo galbeedba tu kale waan iga rabaa qaranka ilaalintiisa haade burco haddaynan horeu boodinin ma cid kala boodaysa number one waajibkaasu saaraye waxa qaranka maanta qori lagu daafici maayo waxaa lagu daaficayaa horumarin cid aynu saynaa ma jirto qola halkan ahoo waxaa la yidhi doqonto hadday walaalkaa doqon tahay doqonto 13 dood beeleed oo waaweyn ko igoo kalamaa la isku hayaa garamaha
بوين صدحية طبعاً كانوا واحد كو أكتا مد قرا أي عدو اسكي أكتا انت كولاسة كوية كو أكتا نمان صوماليا ونددنا ديسكو صوماليا برنا واحد وقال الله ونكرا بحر واركد دقيني واحد اللي واحد يباتا هايستا إيا واحد إياقا هايستا إيا عدو قوية إيا دل كوية بدنا ما إياقاني صدحية طبعاً كو صوماليا لات بيسا وصو إياقان ولي برعي آد وصو إياقاي way bur awalka laga tagay 18kii ma calan ko saasa burcaysha lagu haya ee waxa dooraya indhaha burcaan halka ku jeedsada kafta ugu dambeeya waxa way qolada yar yar ee baal kale wareegta mikrofoonka waxa la odayaasho inta badan daa waxa la mahleeyaa baal kama daawana laakiin marba inta xisaaray ay soo gaadaa waxa jira qolay roob burcaan la marso suuqa ayeen mikrofoon marka dadka ma lahayn roob ku diray wax reer فبرع واحد ويدينا يا بورتين عيركم كيرو الجوية برع ويدينا سؤال ويدين قارو أوكي قارئ أهل جدة ح ما عدا كي برع هبلا سؤال هل ويدينا إستريت كان يا واحد لو ويدينا يو إن أنت اللي محد قرص ويدي ورنا قارو برع واسع وريار هيركم هنرفع قارنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.